waxaa soconaya dabaaldegyo waaweyn oo lagu maamuusayo munaasabadda 26-ka Juun markii gobolada waqooyi ay ka xuruubeen gumaystihii Ingiriiska. degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa martigelisay munaasabadda xuska 26-ka Juun waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu weyneynayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaybaha bulshada, mas'uuliyiinta dhinaca amniga, maamulka degmada Kaaraan iyo kooxaha madadaalada kuwaasi oo soo bandhigayay suugaan iyo ciyaaro lagu weyneeyo maalmaha xurriyadda. Kolkii saacadu ay soo gaartay 12-kii saqda dhexe ama 6-dii saac ayaa calanka Soomaaliya waxaa la dul saaray dhismaha xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan, kaasi oo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda xuska maalmaha xurriyadda. haddii aanana dhalinyarada Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya codkooda dalkeena maadaama 1960kii oo xornimo qaaday gobolada waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen kooga luuliyo maanta waxaan naga go'an marka xilligaas markii xaqiiqda laga hadlo ma jirin horta wax qabiil la dhahay Soomaali ayaa jirta Soomaalinimo ayaa garab la isku siinayay si gumaysiga loola dagaalo maanta laakiin maxaa diiday iyadoo casrigii qarnigii ku jirno ishaag 2024 ku jirno maxaa diiday inaan dalkeena iyo dadkeena u istaagno cadowgana aan ka dhicino shalay hadii aan cadow la dagaalayno Ingiriis iyo Talyaani maanta xaqiiqda marka laga hadlo waxa la dagaalaynaa cadow umada Soomaaliyeed dhibaato ku hayo oo goboladii dalka iyo meel walba joogo dadkaas ayaa la rabaa maanta maadaama xurnimo waxaan joognaa 64 sano ayaan xurnimo haysanaa marka xaqiiqda laga hadlo dadkeenina waxa haysta qawaariid oo gobolada qaarkood ku nool yihiin marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay inay mar walba diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan laakiin waxaan rabnaa maadaama aan joogno 2024 xornimada xilliga aan qaadanay ee tahay 1960kii lix sano ayaa dhimanay 70 sano ayaa noo galaysaay dalkan in laga sifeeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay dadkan indheer garadka ah inay salfadeen caawa waxaan u joognaa inaan dabaaldega kala qayb qaadano degmada Kaaraan marka waxaan rabnaa horumarka degmada ay ku tilaabsatana waa muuqda shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan degmada Kaaraan waxaan ka rajeynayaa inay cadowga iska ilaaliyaan. gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Farax Abdani ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun oo degmadiisu ay martigelisay. dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka degmada Kaaraan waxaan leeyahay caawa hambalyo 26 Juun waa maalin lagu qaymo badan oo calanka Soomaaliyeed laga taagay meeshii ugu horeysay oo Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo kadib waan soo dhaweynaynaa caawa sida uu qayb qaateen shacabka degmada Kaaraan ay u taagan yihiin inay xafladooda 26 Juun ay u dabaaldegaan xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin xildhibaan Xusnul, xildhibaan Zahra iyo xildhibaan Bundubte ayaa sheegay in farxad gaar ah u tahay in degmada Kaaraan ay kaga qayb galaan xuska maalmaha xurriyadda. aada ugu faraxsanahay xafladan caawa ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Kaaraan iyo bulshada degmada Kaaraan oo lagu xusaayo habeenkan taariikhiga ah ee ah habeenkii ugu horeeyay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed runtii reer Kaaraan bulshada iyo maamulkaba waxaan uga mahadcelinayaa taariikhdaas fog ee gobannimo jacaylka iyo xornimo jacaylka ay ku suntanaayeen weligood caawana ay halkaan intaanoo bulsho ah ay isugu soo baxeen xafladan quruxda badan leh caaway habeenada waa iiga duwan yahay waa markii ugu horeysay aan degmada Kaaraan horta cagahayga soo geliyo imaado oo aan ka qayb galo xaflad muhiim u ah dhammaan dalka Soomaaliya maadaama ay habeenku ugu horeysay عالم بلوغ آه شنطة جيس دكتور لحظة كله ذلك الصومالية ما دام مهمة سأيتها هي كاران وحين نصيبه يا رتحل بأنه قلها شعب قريب كم ذا إني لجوجان وحنا نقول رئيسنا دتك دجمة كاران وحفيد يقول إنسان كسوق قريب ديمه مركعال بنكون هاد عليا سنة وسنة ويسين إن شاء الله سنة كسنة وكسوق قريب قريبنا maantaas 16 June aniga waxa ii tahay xusin khaas ah maadaama ka soo jeedo waqooyiga ee Somaliland ee magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil marka wax khaas ah aniga ii tahay in maanta soo leeyahay soo dhaweeyay xus gooniya ee kursiga Xaaji Ibraahim Ciidaana waan ku fadhiyaa madaxweynihii ugu horeeyay Somaliland marka taas sharaf ay tahay inaan ka soo qayb galo hanbaliyaan leeyahay Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan زكريا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو. abka Dahab Balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada